aad ay umahsan tahay Cabdirashiid Rashka toddobaadkan ayaa waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka sanadkii tagay ee 2013 iyo Soomaalida Koonfur Afrika qodobada aan ku soo qaadan doona ayaa waxa ugu weyn sanadkii ugu horeeyay ee Soomaalida Koonfur Afrika loo furo safaaradaasi oo noqotay safaaradii ugu horeysay ee laga furo Koonfur Afrika isla markaan waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena geerida safiirka Allah u naxariistay ee Soomaaliyeed oo halkan ku geeriyooday aaskii qaran ee lagu sameeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa sidoo kale barnaamijkan aan ku soo qaadan doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan lagu laayay sidoo kale waxa barnaamijkan aan ku soo qaadanaynaa dukaamada Soomaaliyeed ee la boobay barnaamijkan sanadkan ayaa waxa kala qayb qaadan doonaa Cabdinaasir Sheekh Axmed Bashiir saxan saxo aan ku bilaabay barnaamijkeena sanadkii tagay Soomaalida Koonfur Afrika ayaa qodobada ugu muhiimsan ee xasuusta weyn dhalisay ay tahay in safiirkii hore ee Soomaaliya Allah u naxariistay Sayid Shariif Xasan laga guddoomay warqadaha aqoonsiga bishii Janaayo dabayaaqadeeda wuxuu noqday safiirkii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed oo safiir ka noqda Koonfur Afrika waxayna sidoo kale ahayd astaantii ugu horeysay ee diblomaasiyadda iyo shan Soomaaliya iyo South Africa ولو حريك لبعض الدولات وآد ونكسرة وحنا سيدو كل حسود مدن كفر أفريقيا النظام كي جمهورية من التكور كي كبحضي سنة كي يكون سجال بقول سجال شني أفرتي حل جاسيو يشان كفر أفريقيا الدولات الديمقراطية وسميهين ذات كمدو جاي عدانك وحي حل جاسي كدم بيه الصومالية وحي كل جرتين دجال سكية الدولات كمل جارها والصومالية هذا وصومالي كفر أفريقيا حفلة الدورة وصدوين هقول لجاي سفير كذا عصب يجوا سوين قدام الدجاج جوي حل جاسينا سيدنا يوها يا واحد من الأطفال هذول هذه مواطنين الصوماليين هرب مركو هره كمبلي مركو حاجة عاو ودي كتب بيو واحد كبحني أول مبي كلمة مبي وايو عاو واحد ملالة جوهان سوغاري سفير كعصب صوماليو أوفاليو وطني kaasi waxa uu ahaa saxafi Soomaaliyeed oo madax bannaan oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cali oo farxadda la qaybsanayay bulshada qaybaheeda kala duwan kuwaasi oo ka soo qayb galay xaflad ay soo agaasimeen ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika Sojasa kuwaasi oo soo agaasimay xafladaasi oo ka qayb galeen in ka badan 2,000 oo qof oo u cilqabay in ay daayaha saaraan qof matalaya qaranka Soomaaliya haddaba hadallada ugu qiiraha badnaa ee safiirka Soomaaliya ee Koonfur Afrika Allah u naxariistay Sayid Shariif Xasan ee ku xasuusan doonaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladaasi dhiigga iyo dhuuxa dhaqaajinaya waana taasi tan kaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dadweynahan aan la hadlay doono waxaan ku ballamaynaa oo aan ogolahay anigoo ka wakiil ah qaranka Soomaaliya waxaan idinka ballan qaadayaa in aan idinku maamulo hal shay keliya cadaalad baan idinku maamulaya cadaaladda noocee waay nooca ilaahay uu raali ka yahay baan idinku maamulaynaa 60 jir baan ahay waxa ii dhiman baan iska yar waxaan igu ballan ah oo ilaahu adaa in maqlaaya aan wajigaaga ka hor sheegaya in ummadan sidan u baaba'sano oo kulligooda wada dhaawac iyo boogta korkooda ku taalo oo dadkooda kala go'ayo qalbigooda ma taqaana dhibaato ku dhacdayo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo ma taqaana heybadooda dhulka lagu jiiday inaan hortaadan ka sheegaya cadaalad aan ku maamula سفارة ما لهانيسو واحد يراهدو مقلص ما لهانيسو intaasi kadib ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhaweyntaasi si weyn u ilmeeyeen kuwaasi oo ku dhuftay heesta qaranka Soomaaliya waxaan halkaas
halkaasi ku ilmeeyay alla u naxariistay safiirkii xilkaasi loo soo magacaabay kana shaqo bilaabay meel aanan oolin xitaa qalin iyo warqad balse ay joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhibneel u noqday hadba xaaladda meesha ay marayso dhacdadii xigtay ayaa waxay ahayd geeridii danjire sayid shariif xasan oo salma filaan loogu soo booday kadib markii isaga iyo madax kale ee Soomaaliyeed ay xuseen habeenkii kooda looliyo ee xorriyadda Soomaaliya isagoo ifka ka tagay maalmo kadib waxaana la shaaciyay in safiirka uu xanuunsanayay dhowr maalmood kadibna uu geeriyooday inkastoo geerida muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku badan tahay Koonfur Afrika haddana geerida safiirka waxay ahayd mid galgashay qulubta kumanaan kun oo Soomaali oo dalkani ku nool iyo weliba bahda diblomaasiyadda ee Pretoria kuwaasi oo ka baxay wax lagu tilmaami karo guri dambayskii qoyska diblomaasiyiinta Pretoria halkaasi ay ku sugan yihiin safiirada ugu badan adduunka marka laga soo tago magaalada Washington ee cariga Mareykanka markii meydka safiirka la geeyay Soomaaliya ayaa waxaa loo sameeyay aas qaran oo protocol iyo hab maamuuseed la mariyay iyadoo la arkayay madaxda qaran oo murugo la qashuucsan dhanka kale waxaa sidoo kale halkii ka sii socday dilalka joogtada ahaa ee loo geysanayay Soomaalida Koonfur Afrika balse waxaa lagu doodi karaa in sanadkii 2013 la dilay dadkii ugu tirada yaraa kuwii hore loo dili jiray balse sanadka 2013 ayaa xargaha goostay dhanka boobka iyo handadaada hantida Soomaaliyeed iyagoo la boobay in ka badan 1500 oo dukaan oo ay Soomaalidu leedahay waxaana halkaasi ku baaba'ay hanti Soomaaliyeed oo sanado badan la tacbayay warbixintani ayaa waxaa noo soo koobaya wariyaha TV Universal ee magaalada Johannesburg Cabdinaasir Saxan Saxo ilaa iyo 80 Soomaali ayaa sanadkan lagu dilay dalkani Koonfur Afrika sida ay muujinayaan tirakoobyo lagu kalsoon yahay iyada oo ay dhaceen gabadh kale oo boqolaal ah sida boob iyo dhac loo geystay ganacsiyada Soomaalida 54 ka mid ah dadkani la dilay waxa ay ku dhinteen gobolka Western Cape ee magaalada Cape Town xarunta u tahay waxayna tani ka dhigan tahay meelaha dilalka ugu badan ay ka dhacaan tiradani waa ay ka yar tahay tii sanadkii hore dhacday oo aad uga badan 100 qof oo dhimasho ilaa 700 oo goobood oo ganacsi ayaa la boobay halka kuwa la dhacayna aysan tirakoob lahayn waxa la sheegay in dhacdooyinkaasi qaarkood ay Soomaalida iyadoo sabab u ahayd kadib markii ay muwaadiniin Soomaali ay gacan qaad ku waxyeeleeyeen dad u dhashay Koonfur Afrika taasina ay ka dhalatay caro iyo gadood horseeday in Soomaalida la waxyeeleeyo waxa kale oo jira baylah iyo dooroflaan Soomaalida dhankeeda ah oo horseeda dhibaatooyinka dhaca qaarkood iyada oo sidoo kale dhibana u ah heerka dambiyada dalkani ka dhaca oo kamid ah kuwa adduunka ugu badan sababaha kale ee dhibaatooyinka loo tiirinayo waxa kamid ah isdhaxgal la'aan Soomaalida iyo muwaadiniinta isfaham xumo aqoon la'aan luqadaha maxalliga ah iyo waliba Soomaalida oo aanan helin wax wacyigelin ah oo ku saabsan bulshada ay ku dhex noolaanayaan ama waxa loo yaqaan orientation ee la mariyo Soomaalida wadamada reer galbeedka u haajiraya waxa kale oo jira sababo kale oo ay ka mid yihiin in ganacsiga Soomaalida ay ku jirto uu yahay ganacsi oo basiiba ah ama aanan dawladda u diiwaan gashanayn iyo deegaanada ay ka ganacsadaan oo ah goobihii lagu karantiili jiray dadka madow xilligii midabta koorka halkaasi oo ay ku badan yihiin dambiyada dhaca isla markaasina ay ku yar yihiin saldhigyada booliska arrimaha waxa uga sii daraya Soomaalida oo marka dambiye laga galo aan iyagu sameeynin wax dabagal ah iyo waliba marqaati fur ah marka maxkamadda la keeno qofkii dambiga geystay taasina ay keento in dambiilihii la sidaayo maadaama aysan jirin caddayn iyo cid ku marqaati kacaysa kadibna uu geysto dambiye kale waxaanse marnaba meesha ka maqneen oo aan la inkiri karin ajnabi naceebka ku dhex bulaalay bulshada Koonfur Afrika taasi oo horseeda dhibaatooyin badan oo loo geysto dadka ajnabiga ah oo ay Soomaalida ka tahay sidoo kale waxaa sanadkan ku soo biiray saaxadda Soomaalida Koonfur Afrika urur u taagan badbaadinta xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika sida aad ka garan karto magacooda Safe Somali Community waxayna gacanta ku hayaan ilaa hadda 54 qof oo Cape Town lagu diray kiiskooda kuwaasi oo ay ku hoolan yihiin sidii xuquuqdooda ugu soo dhicin lahaayeen dadkii ka dambeeyay dilkooda waxaana ilaa hadda ay ku guuleysteen soo qabashada 4 boolis ah oo caadaystay inay dhacaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika intii ay difaaci lahaayeen waxayna ahayd sheekada ugu xiisaha badan ee magaalada Cape Town ka dhacday bismillaah alxamdulillaah wa kafaa ilaah baa mahad iska leh sida aad ogtahaba maxamed ururkan ujeedada loo aasaasay waxay ahaaday inuu dhibka Soomaalida haysto oo wax ka qabto marka waxaan dhihi karaa waxay bilow ka tahay howlihii aan u aasaasnay ururka oo loogu talagalay in culayska Soomaalida dadka cunsuriyiinta ay ku hayaan in wax looga qabto dawladda South Africa waxay diyaar noola tahay
inay intii karaamkeeda ay nacaawiso waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa qaybta booliiska maxaa yeelay sida badan iyaga nacaawiyaan inkastoo dhib culus oo haysto haddana dadka waxgaradka ee South Africaanka ah waxay aad iyo aad noola tiiraanyoonayaan dhibkan haysto laakiin waxa dhibkan ugu haayo waa dad wax magarata ah insha Allah ta'ala haddii aan wada shaqeyno qaybaha booliiska iyo dadka waxgalkana waxaan rajaynaynaa inaan ka guulgaari doono dhacdada ugu xanuunka badan ee Soomaalida oo dhan ay ka qeylisay ayaa waxay ahayd horaantii bishii Juun ee sanadkii 2013 taasi oo dhagax lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Good kaasi oo dilkiisa sabay inay soo baxaan ay cambaarayaan dhammaan Soomaalida kuwaasi oo ku hor mudaharaadayay safaaradaha South Africa ee ku leedahay caalamka TV-ga caalamiga Universal ayaa booqday halka lagu dilay muwaadinkaasi oo dadka qaarkood ay shaki geliyeen in qofka dhagax lagu dilay inuu yahay Soomaali iyo in kale waxaana ugu dambeyntii tagnay dukaankii uu dhibka ka dhacay iyo qabrigii lagu aasay marxuumka waxaana la kulanay ehelada marxuumka iyo saraakiisha gacanta ku haysa kiiskiisa muuqaalkii sanadkii 2013 calooliga ku reebay Soomaalida ayaa waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo baarlamaanka Koonfur Afrika ku holoysay si dhibaatada wax loogu qabto waxayna taasi sababtay in durbadiiba ay baarlamaanka su'aalooyin adag weydiiyaan madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ugu dambeyntii dhacdadii kale oo si weyn loo xasuusto ayaa waxay ahayd 5tii bishii December waxaana adduunka ka baxay Nelson Mandela madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika isla markaana ah shakhsi qaatay abaalmarinta nabadda adduunka warbaahinta adduunka oo dhan ayaa soo buuxdhaafisay Koonfur Afrika waxaana sidoo kale baroordiiq loo qabtay Mandela ka soo qayb galay madax badan oo adduunka ka socotay waxaana qodobkaasi marka la eegaya wariyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Johannesburg Cabdinaasir Sheekh Axmed Bashiir Saxansaxo 5tii bishii December waxa adduunka ka baxay Nelson Mandela madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika isla markaasina ahaa shakhsiga qaatay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize loo yaqaano Mandela geeridiisa ka hor muddo ayuu xanuunsanaa isaga oo lagu ruuxinayay isbitaalka iyo hoygiisa wixii la nafdhowraba waxa timid maalintii kama dambaysta ee adduunka firaaqeyn lahaa wuxuu qurbaxay xilli habeen ah 5tii bishan December waxaana warkani adduunka la wadaagay madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma waxay ahayd dhacdadii ugu weyneed ee adduunka soo martay sanadkani dhamaaday waxaana lagu doodi karaa in geerida Mandela ay xitaa ka saameyn badnayd afgambigii xilka looga tuuray Maxamed Mursi ee dalka Masar wax ka badan 100 hogaamiyaasha adduunka ayaa ka soo qayb galay aas loo sameeyay Mandela iyada oo adduunyada oo dhan ay u baroordiiqaysay Mandela muddo 10 maalmood ah Mandela 27 sano oo ka mid ah meeshii ugu fiicneed cimrigiisa ayuu ku qaatay xabsi isaga oo la dagaalamayay nidaamkii midabta koorka ee Koonfur Afrika waxa uuna ammaan iyo bogaadin caalami ah ku mutaystay in markii xabsiga laga soo sii daayay uu la heshiiyay xukuumaddii midabta koorka ay isaga xirtay isla markaasina hooseeday in dadka madow iyo kuwa cadaanka ay si nabadgelyo ah isugu garab noolaadaan wuxuu qaatay 240 abaalmarinood isaga oo si weyn uga ololeeyay nabadda adduunka iyo waliba in la joojiyo cadaalad darrada gaar ahaan gabadfalada yuhuudda ay u geysato dadka Falastiiniyiinta ah intaas ayaa ku soo gabagabeynaa barnaamijkii sanadkii tagay ee 2013 iyo Soomaalida Koonfur Afrika oo aan ku soo qaadanay qodobo muhiim ah oo in badan ay xasuusteen daawadayaasha TV-ga caalamiga Universal waxaana barnaamijkan idin la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo waxaana dhanka kaamirada iyo farsamada iga qaabiyay Maxamed Axmed Siyaad Geelle waxaa sidoo kale barnaamijkan iga qayb qaatay Cabdinaasir Sheekh Axmed Bashiir Saxansaxo intii aan dib dambe barnaamij noocan oo kala idin kula kulmeyno waxa dib idin kugu celinayna studio كوات TV-ga caalamiga Universal aan ku leenahay magaalada London iyo Cabdirashiid Rashka